waxaa magaalada jigjiga lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Gafdiid oo lagaga hadlayay taariikh nololeedkii Allah u naxariistay Abwaan Cabdixakiin Cabdulaahi Jabiil oo ku magacdheeraa Abwaan Qiiq oo uu soo qaban qaabiyey ururka Haldoorka Harawa. Buuggani waxaa qoray Samater Abshir, isla markaana waxa uu ku soo ururiyey suugaantii kala duwaneed ee uu curiyey Abwaanka, taariikh nololeedkiisa, iyo halgankii uu soo galay in deegaanka Soomaalida laga helo isbeddel lagu diirsado. Waxaana bandhiggani ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada deegaanka iyo maamulka magaalada Jigjiga, sidoo kalena waxaa bandhiggani goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka, aqoonyahanada deegaanka, iyo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ilyaas Abiib, oo ku guwaabiyey bahda qalinleyda deegaanka inay sii dardargeliyaan qorista buwaagta lagu kobcinayo afka iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaa sharaf ii ahaa inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan aynu ku daahfurayna buuggan, kaas oo waxa weeyaan uu qoraaga uu kaga hadlayo guud ahaanba suugaantii Abwaan Cabdixakiin Cabdulaahi Abwaan Qiiq, taasoo dhinacyo fara badan taabanaysa. Run ahaantii arrintan waxay muujinaysaa guud ahaan hal abuurka deegaanka iyo halka sare u kaca hanka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida oo marba mar ka sii dambaysa isbeddel weyn uu ka muuqdo, taasoo dhalinyaradu ay baryahan dambe aada uga howlan yihiin in ay ku dadaalaan qoraalka oo baryihii hore waxa weeyaan inta badan dhalinyaradu aynan xil iska saari jirin, iyo sidoo kale in ay dhalinyaradu wax ka qorto suugaanta deegaanka. Dhankooda waxaa hadalo kooban iyo duco halkaa ka soo jeediyay qaar ka mid ah wasiirada deegaanka iyo marti sharafti kale. Runtii Abwaan Qiiq ani macalinkaygu ahaa dhinacyo badan, xagga suugaanta marka la yidhaahdo iyo xagga waxbarashada caadiga marka la yidhaahdo, inaan isku dhownahay buu ahaa oo aan saaxiibannahay, Allah u naxariisto. Runtii waxaan anigu markhaati ka ahay inuu nin qabyaaladeed ahayn anigu, intaasaan runtii aan ogahay waa cudurka kansarka inagu noqday gebi ahaanba, laakiin uu ka marnaa Abwaan Qiiq. Sidoo kale Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, iyo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, iyo qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka deegaanka ee ka soo qayb galay munaasabadani ayaa hadalo kooban soo jeediyey. Daawanaya iyo inteena meesha fadhida risaalada inaynu qaadno inuu dadkeennu wax akhriyo oo dad nuxuraadiya una ahayn dad wax akhriya oo isagu kala soo baxa oo fikir ku soo kordhiya oo ridiya oo naqdiya wuxuu samatar qoray iyo waxa buugta kaleba lagu qoray baa loo baahanyahay. Bulshadaana waxaa dhisi kara dhalinyarada maanta, qoraallada ah iyo naadiyada ah iyo xafiiska dhaqanka iyo hidaha, dhammaanteenu iskaashanay, taana iyadana waan ku boorinayaa. Waxaan leeyahay tani waa bilow ay noo tahay, taariikha badan baa inaga maqan deegaankeena Soomaaliyeed. Aabayaasheen baad ogeydeen siday ummadooda ugu shaqaynayeen, dad badan oo jeelasha ku jira kasii deyn jireen, cid qortay ma jiro. Marka waxa weeye tani bilow bay noo tahay in wax la qoro oo wax la akhriyo. Aad iyo aad bay u fiican tahay, dhalinyarada soo abaabusheyna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan idin leeyahay halka aan ka sii wadno taariikhdeedanu qoranno, qoraalkuna waa muhiim, waa dhaxalgal, waa taariikh ummadda u hadhaysa. Samater Abshir oo ah qoraaga buuggani, iyo Cayaanla Cali Cumar oo ah gudoomiyaha ururka horumarinta bulshada ee Haldoorka Harabe ayaa ugu dambeyntii ka hadlay ahmiyadda ay leedahay kaydinta iyo ururinta suugaanta iyo taariikhda Haldoorka Soomaaliyeed. Si guud ee buuggu wuxuu ka koobnaa afar shan cunud, shan cutub, shanta cutub. Taariikhdiisa ugu horreysa cutubka koowaad ahayd cutubka ku xiga oo ahaa maasooyinkii nolosha ee Abwaanka uu tiriyey nolosha kala duwan. Cutubka saddexaad oo ahaa halgankii dulmideedka Abwaanka ka qayb qaatay dulmideedka, oo runtii ahaa maasooyin aad iyo aad u leh dux. Cutubka afaraad oo ahaa isna heesihiisii, waxaan ka xusi karaa dhammaan fanaaniintii Abwaanku soo barbaariyey labada kooxood. Kooxdiisii ugu horreysay Wadani Baan waxaa ku soo baxay fanaaniin badan, Cabdishow, Khadra Sinimo, Yurub Geenyo. Kooxdiisii labaad markii halkan uu ka guuray waxaa ka mid ahaa dadkii kooxda xidigaha geeska ku soo baxay. Dad kasta oo ummad Soomaaliyeed waxaan jeclahay inaan faro in dadka sharafta leh ama suugaanta iyo halganka ka tegay ee Soomaaliyeed noocay doonaan ahaado in la xuso, taariikhdoodana la muujiyo, dadkoogana dhiirigelin bay noqonaysaa, iyagana
كرامة يتحكلين بهون قنصة مرك قف كستو سهل جمي وحن فري لها إن وحلاقة قرا لنا موجيو مهرجين يعني إنه نقوم بوجي جدًا بيه لكن نقضينا بوجاك بدن كان كجيشتو كونا عن قرا هدي لها يقسمه ما أنت حاجة وحنكو قبلناي بندق بوجا جفتيد وقريسة ما ترابشر والداير آه دليرت الدجاج كوسو قريسة متقانة كان عليها بدن كوح كبرتها ujeedooyinka buuga aan soo bandhignay waxay ahayd markii hore waxa isku hawlay abwaanka suugaantii soo dhameystana waxa isku hawlay oo isku soo dibiriday oo qoray qoraaga buuga samata rabshir anaguna waxaan qayb ka qaadanay in buuga si mugla loo soo bandhigo oo aan soo bandhigno qaybaha kala duwan ee ururka haldoorka harawa wuxuu qayb weyn ka qaatay inuu mataqana soo bandhigaas sameeyo ujeedooyinka ugu waaweyn ee kala hayna waxa weeyaan in dhalinyartan ku dhiri galino in ay reeb sameeyaan een dhaqanka Soomaalida iyo matqaana abwaanada inay wax ka reeban arinta kale muhiim waxa ay ahayd in abwaankeenni weyna xusno oo ku xusno matqaana inaan wixii si document gareyno aan aya ka reebno arimaha samanta meesha qabsomay Ismaaciil Yasiin Star TV Jigjiga